sida halkaan idin kaga muuqataba gaariga afartiisa lugo waxay kor u fiirinayaan hawada waxaad arkaysaan dhammaan miraayadihii gaariga inay burbureen waxaad arkaysaan saqafka gaariga inuu dhammaan burbursan yahay bal qiyaas dadka ku jiro ee gaariga noocaas oo kale ula gadoomay ee lugihiiba kor u taagay sidee bay noqon kartaa xaaladooda caafimaad gaariga noocaas naqday ilaahay uu ku dhaariyay sidaasi u jajabay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan waraagsan daawadaasheena quruxda badan meel u boodunida daafaheeda naga daawanaysaan halkaana oo bartaan kulana youtube-keena Aisha Lifestyle haddii ay tahay booqashada ugu horeysa aad soo booqato waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad channel-ka subscribe ino saarto muuqaalka aad like saarto haddaba waxaa la sheegaya walaasheena qaaliga ah rasmi rais inay shil gaari ah u gashay inta u dhexeyso Nairobi iyo Garissa haddaba waxaa la sheegaya subaxnimadii saakay inay ka amba baxday Nairobi una ama baxday halka ee xiriyaha qaxootiga dhab waxa la sheegayaa intaysan gaarin Garissa intay safarka sii ee inay muuqaalo la wadaagtay asxaabta sida gaarka ugu xiran hadaba safarkeedii ee sidoo ahaa ee farxadii ka muuqatay muuqaalkii iska soo duubtay ayaan rabaa inaan si wada jir ah aan u daawano inta aan howlaha shirka ee sidee wax u dhaceen aan halkaan idin kula wadaagin aan dawliyo waxaan filayaa inaad aragteen gabadha rasmi rais gaariga saaran waa baara oo qaybta gadaala gaariga saaran oo jiifto sidaad arkaysaan hadaba farxadaas ayay la wadaagtay dadka sida gaarka ugu xiran rasmi rais hadaba waxa la sheegayaa mar alaale markay muuqaalkaas duubeen kadib inay shil gaari ah ku galeen inta u dhaxaysa Nairobi iyo Garissa hadaba waxaan rabaa inaan halkan idin kula wadaago gaarigii ay shilka ku galeen sida isku bedelay iyo bal sidoo noqday bal waxaan rabaa inaan ila aragtaan sida halkan idin kaga muuqataba gaariga afartiisa lugo waxay kor u fiirinayaan hawada waxaad arkaysaan dhammaan miraayadihii gaariga inay burbureen waxaad arkaysaan saqafka gaariga inuu dhammaan burbursan yahay bal qiyaas dadka ku jiro ee gaariga noocaas oo kale ula gadoomay ee lugihiiba kor u taagay sidee bay noqon kartaa xaaladooda caafimaad hadaba waxa ilaahay ku mahadsan in saddexdii qof ee gaariga saarnaa hadii uu yahay darawalkii iyo baara iyo rasmi reesba xaaladooda caafimaadkooda inay tahay mid wanaagsan hadaba waxa la sheegayaa in gabadha iyo darawalkii ay yihiin kuwa aan waxba soo gaarin laakiin la sheegayo dhaawac yar inuu soo gaaray walaashina rasmi reis hadaba dad ayaa ii xaqiijiyay dhaawaceedu inuu yahay mid fudud inta ugu badanna ilkaha mid ka mid ah uu dhaawac ka soo gaaray waxaa kale loo sheegayaa dhanka feerahana in dhaawac yar ka qabto haddana waxaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Garissa xaaladeeduna waxay tahay mid wanaagsan hadaba waxaan halkan u soo istaagay inaan u sheego bulshada sida gaarka ah u jecel walaasheena rasmi reis ee alaabana farxadeeda ka taliya inay rasmi reis caafimaad qabto social media-ha dad iyo aad u tiro badan ayaa muuqaala kala duwan uga soo falceliyay shilkii ku dhacay walaasheena rasmi reis qaarkood sheegay inay rasmi tahay mid kooma ku jirto xaaladeeduna tahay mid laga deerinayo haddaba waxaan leeyahay walaalayaal ilaahay ka cabsada xaaladda rasmi waa mid aad u wanaagsan sida ay dadyuga qaar inoo sheegayaan haddana uu yahay dhaawaceeda mid fudud laguna dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Garissa waxaa waajib inagu ah maadaama aynu nahay indhaha bulshada Soomaaliyeed ee sida tooska ugu xiran youtuberrada Soomaaliyeed inaan xaqiiqda ku wargelino dadka aadka u jecel aad bay ugu walaalayaan inaan halkan uga soo gudbino xaqiiqda iyo xaaladeedu inay tahay rasmi mid wanaagsan waxa waajib inagu ah inaan si wada jir ah ugu duceyno halkii aan ka habaari lahayn amba aan dhihi lahayn waxa soo gaaray dhaawacyo halis ah kooma ayay ku jirtaa iyo waxyaabo aan u wanaagsanayn in bulshada Soomaaliyeed halkaan lagu wadaago ayagu isan ahayn wax dhab ah hadaba gaariga noocaas naqday ilaahay uu ku dhaariyay sidaasi u jajabay haddana dadyoogi saaxnaa
سدح حدودي به إني عفمات قبا راوع يريا وسو قارة سيقارة رسمي مياني هذا با راوع يدو حالو شاقي إن ميد كميدا إلكتا إلكاها وراوع كسو قاري لانكا فيرحنا راوع ير وجرو ميد كميدا اسبتالة دا قارسان لغو دايبا يو إن هل كانو حانسو استاقي مقالة بدن أيان داوضي أو لغو شاقي يو إني رسمي حالة دايدو تهي ميد لغا ديرينا يو تانا ما أهان ميد صحة وحنوسو استاغي إن هالكان كلو وداغو قلشدة صوماليات إنيسان أرهن كاسي واحجر إهن رسمينا واحا رجيرنا إسلا بريتوبة إن إسبتالكا كسو بحيدون تبيد الله الكريم إلهينا وحنو قبرينا أيدو عافمات قفتا إن فاميل كيدا كسو اللاباتو إي آدك أجعل حالات ديدن آدو والولسن وايو السفر أي كسي مغانتهي فاميل كيدا إن ميسان قارين فاميل كي إلي جوكتان وايكاتكتي وحواجب إنو أهمركا إن أدو عينو garab istaagno ilaahay inuu waxaan uga bareynaa rasmi inuu caafimaad siiyo dhamaan inta xanuunsan inuu ilaahay caafimaad siiyo wal adigana waxa waajib kugu ah muqaalkan mar alaala markii aad daawato inaad walaasha rasmi aad u duceyso muqaalkan aad u share gareyso dadyuga kale ee sida gaarka ah ee aad isleedahay way u duceyn karaan waad ku maasantiin daawashada muqaalkan ee sababtan soo istaaga ayaa ahayd markii aan arkay muqaalada aad ku tirada badan social media la soo degirinayo laguna sheegayo in xaaladeedu tahay mid aad u daran haddana waxaan halkan idinkaga cadeynayaa in rasmi xaaladeedu ay tahay mid wanaagsan soo naxeyn doonto waan rajaynayaa birri amba maalinta muxtaba inay idinka muuqaal idinka la wadaagi doonto ayadoo ka hadli doonto xaaladeeda caafimaad qaabka shirku u dhacay iyo hadda sida ay tahayba waxaan rajaynaynaa ayadoo caafimaad qabto inay dib noogu soo laaban doonto halkan yaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii waa shan rasmi rasmi muuqaalkan muuqaalka xiga inta kulmi doono waxaan idinkii tayaa qeyr iyo caafimaad nabadgelyo.